السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتي وادي سلام هيا وحانا يدكو سلام يا سلام تا اسلام كا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو وادا شرقرية عدلدن قرسية بيش والبا يميل بكتورة رينا بد ايا نولول ميل والبود الدوية دا كيغسو كنتهين وواس كتقبلوها فرحات كون نولا هذا رين رين كون نولا هذا وحا تهين داد دل كودا جعل با تهين ماركستون برتن سوفريست وحاني دا كويرا دا وانو قولي سرينا وحانو كا قولي سرينا عدوغا دولانكا كوة دالكينا الصوماليا دالك الصوماليا وانو وضلين نهي اناغا كوة معارض كدالليدا يقف والبقو مواد صوماليا دي دالكا واليا لكن وانو كربحني قارن الدليدة والدليدة وحيوش غيره يا شيشي قارنا سمة الضبع نما يدل كودا وش غيره يا رين نبض يا نولول وجبر يا ويل عبي يا هويو ابتي يا ايدو عذير يا وجري ساي موادريد سومالا كوترسن وحي نيدو ذي قلبي وذقشتين إن دل كودا سيد متضبع نما ugu shaqeeyaan una jeclaadaan weena si jeclaan doonaan insha Allah hadu ilaahay yiraado soo dhawaada dhamaantiin sheer gareey cadaladan garsiye beech wal morianta iyo dalayda iyo shisheeye u shaqeedka rag dadka rag iyo dumarka shisheeyaa u shaqeeyo social media guribay ka dhaxdhisteen way dhax fadhiyaan boqol jeer baa waxaan ku celceliyoon iri anoo duqbilow ah iyo reer nabad iyo nolol muwaadiniinta reer nabad iyo nolol ma dhex joogaan social media walaa way soo galaan oo wax macquul gal ah oo dalkooda iyo dadkooda ku taageerayaan ayay u soo galaan baan ir laakiin moriyaantu iyo dalay waa dhex taaga tahabeen iyo maali social media soo dhawaada aad iyo aad shalay life baan ku jiray waa daawanayseen warbixin baan idin siiyey warbixintii markaan idin siiyey laba saac kadib warbixintii oo sideedii ah ayaa soo baxday waa maxay warbixintan idin siiyey waxay ahayd oon idii sheegay in ra'iisul wasaaraha hadda xilkiisa la dhimay Roble qabiiliiste in xilkiisa la dhimay doorashadii uu federaalka ku matali lahaana laga maarmay oo maamul goboleedyada dalka uu madaxweynaha green light u siiyey oo madaxweynaha yiri maamul goboleedow intaad u ordaysay soo ma aha inaad xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare adigu aad soo xushid haa mas-uuliyadda la wareeg amnigeeda la wareeg xildhibaan buulaan ka socdo oo federaalka ku matalayo oo aqoon leh oo lagu kalsoonaa karo soo dir ayuu madaxweynihii ku yiri waxaan idin ku yiri Roble awooddii madaxweynaha u dhiibtay ee ahayd dowladda federaalka inuu ku matalo doorashadan waa kala wareegay baan idin ku yiri waa laga maarmay intaa markaan idii sheegay laba saacadood markaan live-ka ka sii maqnaa warqad wiiftaa oo duulayso iyo shanta maamul goboleed soo tuureen waxay qabsadeen shir oo zoomka ah waa la iskarbaashay waa la wada hadlay waa rag soomaali oon gaal ku dhex dirin weeyo inkastoo qaar gaalada u shaqeeyaan waxay isku afgarteen inay war saxaafadeed soo saaraan war saxaafadeedkaasi oo madaxweynaha soomaaliya amarkuu soo saaray kaalmeerayo ayay soo saareen waxay yidhaahdeen maalinta talaadada ah ee soo socoto wiigan bilaaban doono oy taariikhdu tahay 22ka September garowaan isugu imaanaynaa shanta maamul goboleed qay ninka la yiraahdo Roble la helow uma baahnin bay yiraahdeen
way fahamtay ba maleen warintaar idii fasiray daraad markaa live ku jiray waxaan idii sheegay rooble in madaxweynaha uu wakiishay doorashada uu ku matalay dowladda federaalka maadaama madaxweynuhu uu yahay musharax oo nimankan ka qayliyeen oo yiraahdeen adoo musharax seed bahasha uu maamuli ayuu yiri ninkan aan musharax ahayne bal dowladda federaalka ah qaybteeda ninkan ay ugu madal u yiri madaxweynaha markuu arkay khayaanada ninkan wato yuu yiri waan ka maarmay ee maamul goboleed uu idinku bal wax qumanoo qiimo badan soo saara wayna dhegaysteen si wanaagsan bay u soo saareen warqad annaga oo muwaadiniin soomaaliyeed ah oo shacabkii soomaaliyeed ah inaga farxiso mooryaantii baraha bulshada ee dhaca iyo dilka iyo qaxooti la noqdo taageeraysay madaxay qabsadeen dhawaaq qayli waxay yidhaahdeen kud ka guur qanjo u guur iyay soo wada qoreen farmaajo ka guur deri u guur ayay soo wada qoreen cabdiraxmaan cabdishakuurka calaacalayo ee kule ra-iisul wasaaraha aan isku qabiilka nahay ayaanu taageeraynaa ra-iisul wasaaraha aan isku qabiilka nahay ayaanu taageeraynaa social mediaha waad ku arkayseen wixii dhacay ummadda soomaaliyeed kama qarsoonayn waana sababtaan idiin leeyahay social media anigu qabiil uma soo galo cidna qabiilkayga kuma taageero kumana duuliyo laakiin waxaan ku taageeraa dowladnimada soomaaliya institutionada soomaaliya inoo dhisan yaan ku taageeraa waxaan ahay siyaasi analyst ah oo siyaasadda soomaaliya meeshay aadaysa la socdo ayaan ahay baan idinku waana xaqiiq sidaan hadalka u dhigay ee reer nabad iyo nololow idinku dhigay bay u dhacday waxba mayisa garab marin leherow buul baan ka dhignay waana buul shirka ay isugu imaanayaan garowe axmed madoobe iyo deni iyo qoorqoor iyo cabdicasiis laftagareer iyo cali guudlaawe laguma marti qaadin rooble sababtoo asaa ka mid ahaan jiray madasha qaran lagumana marti qaadin waxaa jira mid yaroo ilmaadeeraad nahay oo isku jifan nahay oo la yidhaahda dabraari oo iska caruurta iyaale oo iska badillo xataa deni kuwaasee ka xigay meesha ka xigsadaan oo wuxuu yahayba aan la garin warqaddii annagu akhrisanay wuu ku leeyay waa idiin fasiraya seeda ugu fasira annagu warqadda annagaaba akhrisanayna ay soo saareen madaxdii maamul goboleedyada maaha maamulka puntland maaha madaxdii maamul goboleedyada oo idil warqadday soo saareen baan akhrisanayn inay caruur yihiin cabdiraxmaan ikaayarka ku ciyaaray walaalayaal idinku maaha annagu weli ha socoto waa la shirayaa raggu way shirayaan ayadoo rooble uusan joogin madaxdii maamul goboleedyada ee shaarbaha waaweynaa sida duqbirow waa shirayaan insha allah haduu ilaa yihahdo intaa markaa siyaasaddii kaga tago ee ku fashilnay leherow ee ku bahadilnay leherow iyo ilmaadaradiisa qabiilaysan ee uu wato markaa intaa ku bahdilneen ku tusnay awooddoodii halkaa ku xiranta yaan rabaa arrinta maanta taagnayd inaan ka hadlo soo dhowaada moryan look my eyes waa captain philip wey indhahayga fiiri moryan soo fiiri aniga soo fiican indhahayga u fiiri social media yaa mooryaantu waxay la ordaysay gabar baa la af duubtay ra-iisul wasaaraha qabiilaysan yaa life soo fariistay gabar baan cadaalad u raadinayaa gabar dhalmaqane la sheegayo maamadii dhashay baa soo fariisatay idaacadda warqad bay akhrisay cadaalad baan doonayaa gabadhaydaa maqan madaxweynaha waa in laga saaraa filada waad ujeedeen baan umalaynaya wixii socday ee maalmaha socday waad arkayseen waxay baraha bulshada soo geliyeen warqad feeg ah oy leeyihiin maxkamadda ciidamada qalabka sido yaa dacwad aqbashay oy eedeenayaan rawaahu magaraysaayee fahad yaasin waa laadheer walle iyo bille inuu laadheeraya walle iyo bille qabiil laan dheeraan maqli jirnay walle iyo bille inuu yarkaa yar laandheerayahay laandheero dhalay oo keligii laandheero isu ah oo ka wada laandheeraysan qabaylada laandheerayaasha sheegtay
والله إنه فهد ياسين يعني دقيشت روبلة وادق دقي سو سياسي لكنه والله وآذان دقيش موادنا ندم بمحكمة كسو أوغين بي إذا عادها بابليك أوبينيون موريانتو دعوة دو كسو أوغين أدو يدنا كنو لنهاي جويان أن جوغنو دات كدقن غلوبلايزيز غلوبلايزيز لغات اي دات كنو وادات اسكاور هايو آلده هان اسكاور داورين قف كلا يريه ده ويدن بيلي ودن بيبال لغو سو أوغي اللي يريه ده وحالة حادل كيوسان كبحين حادل كادو دقيشت قفك ويدن بيلي مركي اللي يريه ده أما وا suspect until proof guilt وا suspect اللي يريه ده وحالة يريه ده قفك ويدن بيلي اي باس بوركا حالاقا قادو سي ودل كو بحين هادو دلك كم مقيه هينا وحال اللي يريد السيدة ورق سياها بدن دلك كو سوغل لقيس هذا الكن واد فاتين سوما فهد ياسين او سفر كو مغرا او تركيه كسو نوفي او جبوتي ترانسات كو يا سردون كجبوتي ايا الدولة جبوتي ديارة دي او سار ناقب سطي ناقب مواطن سوماليه دوي او دبلوماسي اه او لا تليها امنيغا مدحويرها سوماليه نعم امنيغا مدحويرها كلا تليه وي ديارة دي بكلا سود دقينة وي حنبين البورك كو حنبين والله غور هيرو دولد دو كور هيرو شو الله سعطان جبوتي مركي عرنتي اي دولد دنا دو كور هيشي اي ميريا لو سو قد بي او دقان ان تتقى اه ودمارا يا هاد كلي مركو دنتنا النار تو غري دورا ان شاء الله ادو الى يرادو واهل النار وي ومد ري جبوتي دمييي واهل النار نار تو غري سبحان الله برجيل مركو دنتو وبختيد وبختن ودنتو نار تو غري ان شاء الله ادو الى يراد سببتو نيك ديق مسلم غلو اي دد اسلام الله يو اي دد مواطنين سومالييد بابيو عنا قبتين اني دنتان غاجا درتيد go-aansado waa ehlu naar wey intaa u dhaafi maayo anigu siyaasaddii suure wararta baan idii sheegi markay dowladda ka wareeshay warbixintii idaacadaha loo soo gudbiyey yaa wasiirka arrimaha dibadda waa lagula xisaabtami maalin maalimaha ka mid eh ninka jabuuti wasaaradda arrimaha jogow maalin waa lagula xisaabtami la soco one day buugga waa kuu rogaynaa adigana yaa wuxuu yidhi diyaaradda cilad farsama haysato diyaaradda cilad farsamo ayaa haysatuu yiri markay arrintu dhab noqotay oy xaqiiq noqotay idaacadihii buu dib ugu soo noqday wuxuu yidhi diyaaraddii cilad farsamo haysato rakaabkii saaraa iyo diyaaraddiiba waxaan u dirnay oo dib ugu noqotay turki waa 5 hour diyaaradda muqdishona waa less than 1 hour and a half weeyaan diyaaradda cilad haysato ee xumaatay seeshan saacadood loogu diri meesha u socoto ee final destinationka waaba saacad iyo bare dadku waa ka aqli badan yihiin cawaano waa lagu ogyahay lala socdaa jabuuti in dowladda soomaaliya ay curyaaminaysay waa lala socdaa waa lala socdaa ismaaciil cumar geelle oo qabaa'il iyo qabiil iyo irreysimi waxa loo joogin dabada ku hayo inay ikraan arrinteeda lugta la galayso waa lala socdaa iyadana tii way ku fashilmeen halkaa markaan fahad yaasiin iyo diyaaraddii halkaa aan dhigo yaa rabaa ninkii indhaha guduudka ahaa ee reebl helow iyo cabdiraxmaan badagate iyo mooryaantii muqdisho ka dhawaaqaysay iyo islaantii buugga ka akhrinaysay ee qoraalka warqadaha ka akhrinaysay ee lahaayeen fahad yaasiin baa gabadheenna ku tuunsanahay maanta markay idaacadaha intay soo wada fariisteen leeyihiin fahad yaasiin dalka yuu soo gelin fahad yaasiin jabuuti inaga qabo fahad yaasiin jabuuti baa lagu xanibay fahad yaasiin jabuuti baa lagu carqaladeeyey fahad yaasiin dalka soo geli maayo ay leeyihiin aawe cadaaladii ay rabeen
اللي فهد واه كجبرد لو ذا كنتوا مييره موريان تو أو عدالة دي جبرد إيرادي ريان اللي فهد واه كي إيرادي ودم بيله محكمة دان ورقت كجنة واتي الله هيره أو عدالة دو إيرادي ريان أوه عدالة دي إيرادي ريان الله هين جبر با إن جمعن وفهد ياسين ما جبرد إن كنتوا مينا أوه محاكي يرسي إيمانتا فهد بان لغو حري جبوتي فهد دلك سوغري مايو فهد وين دلك اللقع عليا فهد وين مقرر ساد ياردي سيد بلوغو عليا What is going on؟ ومدى صوماليين ما أهم موريان ومدى مقدشدقن ما أهم موريان ومدى صوماليين الراس عسير إلا الراس كان بوردقن ما أهم موريان مالين دوي تور لايف كجرا وعاريد كوير موريان تو هي جعشاي ان لا بوكو لا قيليو غريا دالا دا هي مقدسه كديسن لا ددوميو سي ما غريساي الوحيد و فوجستان سي قيلدا يا بوقه سوتو اوغا فايدهستان ايي جعل هي باريدو كير موريان تو دولت نيمدنا يا دد كان نظام ك يقانه نظام ك جعل لا وحي جعلين ان وح والبكام دغران la sameeyo si cadaalad ah oo xaq ah oo umadoo dhan u simanto la wada arkayo transparency ah lagu kala bixay jicil yihiin baa ku jira muwaadiniinta xalaasha roble iyo ismaaciil umar geela jabuuti iyo kenya inay duulaan dalkeena ku yihiin cid walba waa ogtahay wax qarsoon ma hadalka dhageysta نيكا ليرة روبل مركي هول جب لغاتي هول جب مركي لغاتي إلى بهد دلالة دورشتين لغاورجي إلى غادة فاد ياسين إنو سوغل يا مودشو حقنا هايو حق تارة إي لوك تلجل دون تروبل يو إسماعيل مرجيل وساكا وعلي يا جروب كيس ويري إسماعيل مرجيلو أنا ونبطا oo nabad qabo oo fiican oo loyalty u ah madaxweynahayga adaa jabuuti igu tashkiiliyay xaqiiqda dhabta waa la hayaa codadka adaa igu tashkiiliyay inaan Kenya gacasaar la la yeesho adaa igu tashkiiliyay inaan irir Soomaaliya wax isla nahay adaa igu yiri Kenya la heshii anigana waa ku baakaab gareen maanta way haysataa Ismaaciil Cumar Geelow uu ku yiri ee ninki fahad ahaa ayaa soo socday tarasadna ku ah Jabuuti ninka hadduu yimaadana waa la ii yaabaa buu yiri Roble ee Ismaaciil Cumar Geelow ninka tab kasta iyo qaab kasta uusan Muqdisho ku soo geli karin samee Ismaaciil waa samee waa ka xumahay laakiin diyaaradii waa noqotay diyaarad 3 garaysaa ee bas ah يا مقدسه تو اسطنبول استريت وصو بحد او سو عقا دغان دونت ساعاده سو سو شركي غودي قرنكا اي لوغو تلغلى انو ما تا دحو 18 كا سبتمبر وا دحيا دغيس دلكا حقتو دم بال لا سودا سردونك سومالييد ايا كولا سودا روبلو كولول كاد غشاي ايد كو علا عشاي ايد دبوتي كو تيرني كا هلاي قبطو لا سودا وانا لا سو بندغي دورا ان شاء الله si dalka loo badbaadiyo dagaysi dalka waxaan rabaa marka umada Soomaaliyeed ay dhageysanayso inaan macnaha ay isqabadsiiyaan oo yaqligooda ka shaqaysiiyaan baan doonayaa mooryaanta kaarka gabadhan xuquraysay ee lahayd gabadhan cadaalad baan u raadinaynaa ninkaasaana ku eedeenaynaa ororay maxaa maanta social media idaacadaha ula taagan yihiin ma soo geli kara fahad اللي فعل هادو إيدي سنية هاي ومواد الصومالية أو الصومالية أو نشي حقنا أولا الصومالية إنو جوغو كنا النورادو عدالتنا كوهرو حق أولا ويهي إنو تو يمادا مقدسو وحا أو وربحين هيا أو سو قد بيو هادي إيد لو سو جيديار أو معكما دا إسكا دفاع محي كو دي دايهين موريانتو إذو كو إسقبت سيي وات كو رارتين لكن أنا إذي فسيري نغيشت
سيدا يتهايب أنا وحيدي كشيغي يتنقعيشت شيرقرية عجالة درينا بدين الله ديال قبضن ويالد دلال الله نحرشت إكرال ليران ميل جلب ودو يا قبضن لقود دري من نورو قبضن ليران إكرال تالير الله نحرشت عدالة نوهي ليشتا قبضن سردونك سومالية درجة السراء أيكي قارت وذا شغيه وحيد أحمر تاي سردوكس مرايكا كسيا ايدا إنجريسك MI6 مع المقرس هاي مقرس عربها وذا بضارو عالم كامي ذا سردوكو دي يم لما عام الله سميش قبر ميل سراكا قارتي وي سردوكا شغديش قبر دانا شغده وحا كيرين نيك اللي يريد هذا سمبروش سمبروش نيك اللي يريد هذا ايا قبر دان شغده قري هير كارا غارسيي دقيقي سادالكا قبادا والله إذا كاقر ريا سنبلوش إذا عذاو حكيري قبادا ابتباروها أمو سنهين حرير با كودا دحي اللي بضو وضا عدالكا يقادو دقيقي سادالكا حرير أيا كودا دحي قبادا سنبلوش كليجي شرقولك مصامين هورين عارين تاوارو قادل قبادا وحا شرقولي والشباب وديبي وغرة تلقل قبدا إن لدلو دولدنا لغو النبو وجبوتي إيا كيي أو وضا السعود إيا إنجريسك تقيس ذلك جبوتي إيا كيي إيا إنجريسك أو وضا السعود إيا إمارات أو وضا شري سردون كودي أو لكا شري تليه هري سردون كقرك أو وقيبك إياه رئيس الوزارة دلك الصوماليا يا قبدنا قارجي وانا السياسة اللي مليقي كعضون إن لغو أبورن اللي الدوري إلهي بينا نقبت بادي قبادة وحي حرير تعايلة أما شكاسي وحي وتقانيم وكلنحي نيك اللي يرادة سنبلوش سنبلوش نيك اللي يرادو إيطاليي هورتين سردون كقركها ييسوغو دوايين داد دوان ويقور كوبالامين وانا صوبة نيك ياريطان ما وحو دقبلو اسكاسمي سانا يمان guur ku ballameen oo iru ma garaysay guursadaba garaysay xaaladu qarka u saareen oo aamintay ninka la yiraahdo Sambalush waa xaqiiq dabeewe shirqoolka gabadha meesha dawladda ee degreed waxa ka saaray ninka la yiraahdo Sambalush xildhibaanka la yiraahdo Dhuxulow iyo magaraysay rag kale oo aad u taraysti garaysay oo garacsatayaal ah يا قبل دكبي هي ميشن هذا اللي قاعد ودقيش يا كساري إيريدن قبل دنا إنجليز كه يسديد بلود كم غريت صار نقط كاي هذا صار نقطي سديد بلود مرك إنجليز كم غريت هذا إدي بو صار نقطي إيه هو يد لا ده هاي تليها ويري وبنت تليها ويري معها تلي فادي ياسين إيه تليها ويري وتليه هرتاي سردوك قركة إيه سنبروش gabadha waxay ku dirtay qabanqaabo aroos ay ku dirtay hadda marka la qaarijirayo qabanqaabo aroos ay ku dirtay oo ilays aroosa ninka la yiraahdo Sambalush iyo qabanqaabo ugu dirto gabar gurigeedii iyo hawleedii iyo dhikreeshkeeda arursareysa oo hoosheeda ku dirtay ahayd waxaana magaalada ka bixiyay oo isu dhiibay gabadha ninka la yiraahdo Sambalush oo telefoon kama garaysay ku hagayo kasoo saaray meel walba xognay siiris iyo dhuxulow xilibaan dhuxulow ninka murursade iyo rag kale oo garacsatayaal because dhuxulow waa garacsada weeye hadalkaygaad u dhageyst iyo rag kale oo garacsatayaal ya gabadha shirqooray oo al shabaab gacanta u galay kamerooyinki CCTV baa la hayaa cododkii baa la hayaa antenooyinki bay sirdoonka dib ugu noqdeen inta waayeen yaro hor dhacan oo idin ka dhacay weeye yaa la hayaa dagaysta markii roobla laga la tashanay arintan codadkoodi baa la hayaa oo sirdoonka dhageysanayo ula leeyahay waliba roobla naxariistay gashay u leeyahay waan ku ogaahayday naxariistay gashay u leeyahay warde naga day dhig islaan ha galin asoo dhaxay yaad maqli doontaan dhawaan insha Allah duuleyra oo ra ku dhiranayaan oo ku tasharayaan oo qadadka isugu jiraan iyo wasaabiyada iyo codadka isugu jiraan iyo baabuurkii dhiibay iyo baabuurkii ka bixiyay magaalada wixii dhan baa xogto dhan baa gacanta lagu hayaa
نكي قبض الدراف قريي اللوصو ديري باح حيران او سردوك او حيران او إلا هادا إني قارجيان اسكو دي الرجل لقارجوا وارا السبب تيو دي ديهين فهد ياسين إرو سوق لمقالة مقتشو دي درايين حكتن إي حك رؤون أريق هينين او سردوك حيان إلا صوبان ديقوي أمد دا عرقتو او داد بدارو مانتا او دودا يا قبض أوريو قلقابيل بان هاي عدالات بان أره هادين أوريو إيري فشل ميان يال أوجي وانا صوبت أودي ذيان تقيس ذلك كيس كذا عدالة بهلي حب حبض بالله سقبان أنت عدالة دان الله مرن أنت نين أي أتشطي أنت نين جاري سارتي أنت نين أي أبتيه أدرو أمنتيه جعل أي سودي بتدو مرهان سنبلو شو سديار دادر معان هذا بيبي بيبي معانتو بيبي بيبي سرر بقى دار يدار كوهيو ويقولون كو آمنتي إن شاء الله دولة دوين وعلى مغري عدو إستدياري وسوقته هذا الكبدن كو آمنتي وهذا الكاثوري أتري أتري وكا أرغوري نافرماج كو سيكاذي قلب النقاح يدبس عطا هوشا لكن فشلانتي إلهي باك فشلي إلهي قوينا قاد الرحماك إيه صوماليا جعلها إيه أمد الصوماليا دي باتده كدر تكساري يا موريان تفشلي فهد مانتا وادو دي دينو سوق المقدس اسماعيل عمر قال لي جبوت تاكود البطيخ لكن هو سوق ليا ومضي صوماليات يابتو هل سؤال بيسوي ديريس ورمورياتو وتيورنيا نكن كبر باكو ايديني عدالت بانو راديني ان هذا الروال العليا يسوق لندلكا اي كو عيان وامح دادكي ان وحبا اوجين اي حالة دالة سعود هادا يوحد ريمين ياد قاعد ايسان ياد دقلت كان عد عريسان اسكو صوت الضوب ارنتو واسداس قبلنا نكري أروس لجل ربتي بدلي سبلوش اللي يناد يعني وهذا الكم ما قرني ما ركل له الحين سبلوش أو قبلنا آمن تي أو سكول أدري كويا لا إغريز كويا لا أصعب أدري كنت أكون أدول حسنا بعلا صوب النجع ونديش كنا كنت أكون أدولر يا جامعات كنت على إغريز كلا بحين الدولة ده كبحين أو يصور كين نك بحيري ee ugu talagalay hoosha wate qorsha wate sambalo soo dhawaan ku ogna waa la socda aad iyo aad si gali maayo dhidkil kaas faraha badan anigu si faragashan maayo laakiin xaqiiqdu waxay tahay in dhuxulow xiliban dhuxulow iyo ninka la yiraahdo sambaloshe iyo niman ganacsatayaala iyo raisul wasaaraha hadda buulka laga dhigay xilki laga xayuubiyay inay gabadha lugta la soo galayso oo qorshaha ay wax ka ogaayeen dilka gabadhan والله هي عدين تهدي والله صوب بدي إن شاء الله هدو إلهينا رنا بدي نقول وين قولي سني حق إلهي بفرح كل فرعي أيق واحد يسكت دين إن بي بي سي جيستان فرحان جم على حوت كم كرفون ككوه بيسن إن بي بي سي وكتاعه سوشيال ميديا أي كتنا واقعان أو هبين يمان الدحتاج نذان نيد ومد كدلان أو مجرى سايا كوه السياسة ده شجري oo cadir rahmaan badagta ugu horeeyay madaxweynayaashi isku qabiilka aha ee qabyaalada wuxuu suubtay inay dadka inta ayaga u naxamleysay u maleenaya shacabka shacabka Soomaaliyeed waa 20 milyan codkooda anaga ku hadlayno wareega dalka naga sheegayno ficnaanta dawladda naga sheegayno muwaadiniinta Soomaaliyeed hadii lagu xad gudbana xaqooda banaanka soo dhigan xaqooda banaanka soo bandhigay inta markaan inta dhigo habartii gabadha dhashay ee warqada ka akhriyay qoraalada meed aad maxay u maawish ilaa faad habaray islaaray maamoy waad eedaysay maatar wadu jeedaa wixii dhacayay maxaad u oranaysaa ninkaan u eedaysay yahay dalka laga ma celin karo waanu soo galaa maxaad u oranaysaa haday gabar ka maqan tahay ud xugteeda dooraysid maxaad taa idaacadda timaad warqadaad u akhrin weysay oo u oranaysaa maamoy gabar baa iga maqan نكارا وكتوه ميا حق رسمي وان دوريا مورياري آموسا او هاسوغالا نكن محادو اورويش شي باتل نحوين عابحو وحاوي بابا شر ايقا وانا دو هو قاستا هادا تاي نباني قبان دي مغان تاي نباتا اي هيساتو عدالة دالك وانا تو كل صورتا قبان دا حق يدا هادا سياسة دي شد oo ragga siyaasadda isku haya qayb ka mid ah adabada gelisid geeska lagu dhufanaya adigana isleen habar siyaasadaysan ayaa tahay siyaasadana naxariis male ragba lagu dilaa qiimaha bam lagu qirxiyo lagu dhuftay
hilibkooda jajaran siyaasadda noocaa muwaadin noqo maamo nasteexeeraya cadaalad doonaysa noqo maamo ka bax siyaasadda ina mahad ninka la yidhahda mahasaraad iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warqadaha kuusoo qorayaanay qabiilaysan ee warqadda ka akhri lagu leeyahay madaxtooyada madaxtooyada hooyadaana ma geli karta madaxtooyada dowlad bay ka jirto raalli noqdo waa yara xaraaqeed ciidan dowladeed baa jooga madaxtooyada gabadha cadaalad baa loo heri ikraan annagaa nala dhalatay annagaana kaaga naxariis badan adiga dhalaya warqadda akhrinayo ee warqadda beenta akhrinayo wallaahi anaa kaaga naxariis badan habeenkii boqol jeer bay qalbigeygi iyo niyadeeda kusoo dhacdaa oon dhaha gabadhan soomaaliyeed ee walaashay kaleteen dhali kare aniga ila dhalan karto waa inay siyaasadda ka madax banaanaataa yaan habeen iyo maal iraahdaa macadallaahi inaad dhashay dadka shaki baa ka wada gala inaad adigu dhashay oo hooyo gabar dhashay inaad tahay wallaahi shakiba dadko soomaaliyeed oo dhan shakiba galay qof walba waa isweydiinaya habartan indha kuusha marsan ee warqadda mahasalaad iyo cabdiraxmaan cabdishakuur usoo dhiibayaan ma runbaa inay sagaal bilood caloosha ku waday gabadhan oo xudunteeda laga jaray ma dhabba waa la isweydiinaya sababto qaabkaad ha filadaa la galaa filadaa la galaa yaan kugu dambaabin hooyo noqo naxariis le noqo hooyo gabadheeda raadsanaysa noqo gabar cadaalad u doonaysa gabadheeda noqo waad ogtahay waadna la socotaa waadna ogtahay in uu guursanayo gabadhaada sambalosha waad la socotaa anaa qarcinayade in sambalosha iyo gabadhaada isguursanayeen oo arooskoodii lagu guda jiray oo kuu yimid anna waan ogahay adna waad ogtahay aad iyo aad asaana dilay ka war asaana gabadhaadii shirqooray xogta lahayo dhanna taasay sheegaysaa aad iyo aad weeweeska duqbulow ahaa muwaadin soomaaliyeed oo dalkan lagu celiyo soomaaliya o dhan bay saameynaysaa ogaada muwaadin soomaaliyeed oo dublomaasi ah oo baasaboort dublomaasi soomaali ah wato in dal kale oon dalkeena ahayn uu ku xadgudbo oo waddada u istaago soomaali oo dhan bay saameynaysaa haddaad maanta ku faraxdid mudane fahad yaasin in ismaaciilkan ehlu naarka ah ee dhiman rab uu dhimanaya ilaahayna naarta ha ku fogeeye uu waddada u istaagay berri markuu adoo diblomaasi waddada kuu istaago inay soomaali kuu dhiidhisaa doonaysaa laakiin maanta markaad ku faraxdid diblomaasiga soomaaliyeed in waddada loo istaago ogow berri aadna inay ku sugayso ood soomaali aad sugayso cid kuu istaagina male sistamkeenni dowladnimo ee ina brotectgareen lahaa ee ina ilaalin lahaa soomaali haddaan nahay halkaasuu ku burburaya siyaasadda gudaha inaga dhexayso annagaan isbursanna haddaan doonno laakiin jabuuti waa dal kale etoobiya waa dal kale soo kenyana waa dal kale soomaali baan nahay diblomaasigeyga soomaaliga ah ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado xasan sheekh maxamuud iyo cabdiraxmaan oon hadda ku dheganahay oo aan dacaayadeynayo siyaasadda arrimaha gudaha isku hayson wallaahi cabdiraxmaan haddii lagu xadgudbo oon dalan dalka iga ahayn uu ku xadgudbo ninka u horeeya ee dagaalamaya cabdiraxmaan sharafkiisa iyo cizigiisa iyo cirdigiisa inaan lagu xadgudbin ninka u dagaalamaya waa aroo soomaali soomaaliga waa inuu intaa ogsoon yahay wixii arrimaha gudaha inaga dhexeeya waa arrimaha gudaha laakiin markay dal kale ay noqoto waa inaan soomaali inaan nahay ogsoonnahay calanka buluugga naga dhexeeya ogsoonnahay aad baa idiin salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu